maamulka gobolka banaad ayaa soo saaray awaamir hor leh oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka halista badan ee corona. Gudiga maamulka gobolka u qaabilsan ka hortagga cudurkani oo maanta shir yeeshay ayaa amarro culus u dhigay shacabka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka banaad ee mudane Saalax Xasan Cumar Saalax Carab oo kulanka kadib la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad ah la mamnuucay in lagu dabaasho xeebta Lido sababo la xiriira caabuqa coronavirus awgii. Sidoo kale afayeenka ayaa ku celceliyay mar kale in la xiray dhammaanba hoteelada iyo maqaayadaha lagu caweeyo ee ku yaalla xeebta. Saalax Carab ayaa sidoo kale faray saraakiisha hay-adda ammaanka ee dowladda Soomaaliya in ay si degdeg ah u fuliyaan go'aannadaasi si loo dhaqangeliyo. Ugu dambeynba waxa uu ku baaqay in la joojiyo isu imaatinka dadka sida shirarka, xafladaha aroosyada iyo munaasabadaha kale ee la iskugu yimaado. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabooyin looga hortagayo cudurkani iyadoo joojisay ba dhammaanba duulimaadyada, sidoo kalena xirtay xarumaha waxbarashada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.